Ra'iisul Wasaaraha Waddanka Afrikaas Hamad Bakayoko ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala waddanka Jarmalka sida ay sheegtay xukuumadda waddankaasi. Bakayoko oo laga daweynayo xanuunka kansarka ayaa geeriyooday maalmo uu kadib markii uu 60 jirsaday. Waxa Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi loo magacaabay bishii July ee sanadkii hore kadib markii uu geeri degdeg ah ay ku timid. Ra'iisul Wasaaraha isaga ka horeeyay madaxweynaha waddanka Afrikaas Alassane Ouattara ayaa ku tilmaamay Bakayoko nin qaran oo tusaale wanaagsan u ah dhalinyarada isla markaana lahaa daacadnimada uu sareysa. Bishii February ayaa loo qaaday dalka Faransiiska si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad, waxana markii dambe loo wareejiyay dalka Jarmalka kadib markii xaaladiisa caafimaad ay aad u cuslaatay. Hamad Bakayoko ayaa ka shaqeynayay warbaahinta ka hor intii aanu ku biirin siyaasadda ayaa door muhiim ah ka ciyaarayay, waxaana uu door muhiim ah ka ciyaaray dhexdhexaadinta dhinacyadii isku hayay dagaalkii sokeeye ee Afrikaas ka dhacay intii u dhaxaysay sanadihii 2002 ilaa 2007. Bakayoko waxa uu horaantii sagaashamaadkii iskaga haray barashada culuumta caafimaadka, waxaana uu sameystay wargeys lagu magacaabo Le Portrait kaasoo uu sahlay inuu si fudud ula xiriiro siyaasiyiinta waddanka Afrikaas. Sanadkii 1993 waxa uu madax ka noqday idaacad laga leeyahay waddanka Faransiiska. 7 sano oo uu ka shaqeynayay idaacaddaasi waxa uu noqday mas'uulka ugu sareeyay idaacaddaasi u qaabilsan guud ahaan baqaarada Afrika. Sanadkii 2003 ayaa loo magacaabay wasiirka isgaarsiinta, xilkaas oo uu hayay ilaa intii ay dhacday doorashadii muranka dhalisay ee 2010 ka dhacday waddankaasi oo horseeday colaad sokeeye kadib markii madaxweynihii hore ee waddankaasi uu ku murmay natiijadii ka soo baxday doorashada. Markii ay colaaddu dhamaatay ayaa madaxweynaha haatan dalka haya talada Afrikaas waxa uu Bakayoko u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, xilkaas oo uu hayay muddo 6 sano ah. Gudood ay sameeyeen ciidamadu 2017 ayaa horseeday inuu wareejiyo hawlihii difaaca ee qaybta ka ahaa wasaaraddiisa si isbeddel ballaaran loogu sameeyo ciidamada. Doorashadii baarlamaanka ee sabtidii dhacday ayaa Bakayoko waxa uu helay 90% codadkii la dhiibtay, sida ay muujinayso natiijada soo baxday maalintii Axadii. Ra'iisul Wasaarihii geeriyooday ee waddankaasi ayaa ka qayb gelin ololihii doorashada baarlamaaniga ee waddanka Afrikaas. Bakayoko ayaa isku hayay xilka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Xariirka Wasaar Telefishinka Star, Hargeysa.